arinta galmudug waxaa aanu ku talinay in dib u heshiisiin laga sameeyo. Markii la weydiistay maxaa la yidhaahdaa extension ama wakhti kororsi, waxaanu ku nidhi wakhti kororsi waxa weeye waxaa ka horreeya horta process in la maro. Dowlad goboleedii kulli waa nagu raaceen, madaxweynaha dowlad goboleedka galmudugna waa nagu raacay, laakiin markii uu tashi geliyey waa isbedelay. Annagu ujeedadeenu waxay ahayd process in la geliyo, dib u heshiisiin laga bilaabo, kadibna doorasho loo gudbo. Runtii annagu waa isku daynay in aan si kasta aan u muujinno inaan diyaar u nahay wada shaqayn iyo iskaashi sax ah. Sidaad og tihiin, wax yar kaftanaan ku darsadeen, sidaad og tihiin qofku hadduu xanuunsan yahay saddex process yuu maraa, saddex faces, saddex weji yuu maraa. Weji waa inuu aqbalo horta inuu xanuunsan yahay oo cisbitaalka aado oo lugihiis ku dhaqaaqo ama la geeye meesha uu yidhaahdo waxaan u baahanahay xaaladda inaan ogaado. Stageka labaad ama wejiga labaad waa in la fiiriyo xaaladdiisa, cudurkuu qabo iyo xaaladda uu ku jiro, sidee u xun tahay ama sida loo daaweyn karo, diagnosis ayaa la yihahdaa. Qaybta saddexaad waxa weeye marka la ogaado cudurkiisa waxaa loo qoraa daawo ama prescription ayaa loo qoraa. Arrinta galmudug markaan ka hadlo arrimaha kale gaar weeye, waa aragnay dhibka jira, waa dhegaysannay, diagnosis yaa samaynay oo waa baarnay. Waxaan ogaanay in loo baahan yahay in la wada hadlo dadka gobolka degan, dib u heshiisiin loo sameeyo, kabacdina doorashadii la galo. Madaxweynaha walaalkay ma aqbalin, daawadii ma qaadan. Marka hadda joysku qofku markuu meel yimaado uu yidhaahdo waa xanuunsanahay la ogaado oo daawada la siiyo, joyska isagaas kale inuu qaato daawadii inuu diido. Laakiin haddii ladin yidhi galmudug lama xallin, waa la xalliyey, laakiin wakhti kororsi oo intaas ka badan waxaan u aragnay inay u baahan tahay dadka reer mudug iyagu inay ka gaaraan go'aanka, inay ka gaaraan oo ay wada fadhiistaan oo ay wada hadlaan oo la heshiiyo.